oo wacad ku martay inay ka argudan doonto israa'iil kadib dilka toddobo sarkaal hay-adda niisa oo soo bandhigtay xubno ka tirsan al-shabaab oo isu soo dhiibay iyo ninkii gubay kitaabka qur-aanka kariimka oo maydkiisa laga helay hooygiisa anigu xafsan maxamed kuwaasi waxay ahayeen qodobadii warka haatanna kusoo diyaargarooba isagii oo dhamaystiran aynu ku bilaawnae iiraan ayaa wacad ku martay inay ka aargudan doonto dowlada yahuuda kadib dilka dodobo sargaal oo iiraaniyiin ah kuwaasi oo ku sugnaa magaalada dimashik ee dalka siriya iiraan ayaa maanta uga digtay israaiil inay ka argudan doonto weerar duqeyn ah oo lagu dilay todoba xubnood oo katirsan ilaalada kacaanka islaamiga ah oo laba ka, ka mid ah si, ay ahaayeen jeneraalo kaasi oo ka dhacay dhismo ku dhegan safaaradda ay ku leedahay dimashiq afar qof oo kale ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen weerarka kaasi oo dhulka la simay dhismo shan dabaq ah oo ku dhegan safaaradda iiraan وحانوكسيك عي سدى عمرك يا ربع عركة كنت يده ودقال كقزة وكل ويا هاي لما إزرائيل الشي دي إسرائيل عيادي ديني كهذا شو عرق آه قاس كسي شويحي حيحي سدى برق ده حي كرتي دقال كقزة إيه إسرائيل إي كوحدة حماس إيه حلو فضل لا إيران وقام يا إيران آية تلها علي قماني إيا واحد كوم إن إسرائيل عقاب دونه maamulka sharta ah ee sohniyadda waxaa lagu cinqaabi doonaa gacmaha raggeena geesayaasha ah waxaan ka dhigi doonaa inay ka shanlaynayaan dambigaasi iyo kuwo kale ayuu qamani ku yiri fariin uu ku daabacay websytkiisa rasmiga ah madaxweyne ibraahim ra-isi ayaa dhaleeceeyay weerarka isagoo tilmaamay xadgudub cad oo ka dhan ah xeerarka caalamiga ah kaasi oo aan noqon doonin mid aan laga jawaabin kadib guuldarooyin is-dabajoog ah oo ay kala kulmeen cabaaqiibta iyo rabitaanka dagaalyahanada jabhadda wax iska caabinta taliska sahniyadda wuxuu ajandihiisu ka dhigayaa dilal qorsheysan oo dhanla-aan ah halganka uu ku doonayo inuu naftiisa ku badbaadiyo ra-iisi ayaa sidaasi ku yiri qoraal isagoo sii hadlay golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa la filayaa inuu ka doodo duqeynta gelinka dambe ee talaadada maanta ah oo uu u yeelanayo kulan ay codsatay dowladda rusia oo xulafola ah siria weerarkan ayaa lagu dilay todobo katirsan ilaalada kacaanka islaamiga ah oo ay ku jiraan laba taliya oo katirsan qeybta howlgalada shisheeye ee qudus kuwaasi oo kale ah sareeya guud maxamed raiza zahidi iyo waliba sareeye guuto maxamed haadi xaaji rahiimi sida ay sheegeen saraakiisha iraan safiirka <Ses> iiraan ee suuriya xuseyn abkari ayaa u sheegay t v-ga qaranka iiraan in weerarka ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee f men soddon i shan oo lix gantaal ku dhuftay dhismaha ninkii gubay kitaabka qur-aanka kariimka ah ayaa ku geeriyooday isagoo meedkiisa laga helay gurigiisa oo ka deganaa norway zalwaan mukimi oo ah nin kasoo jeeda asal ahaan dalka ciraaq ayaa meydkiisa laga helay gurigiisa oo ku yaala dalka norway kadib markii uu dhowaan isaga tegay dalkii uu dhalashada ka waayay ee sweden ee uu ku gubay kitaabka qur-aanka kariimka sheekadan oo ahayd mar qarsooneyd waxaa banaanka soo dhigay qaar kamid ah warbaahinta iyo suxufiyiinta si weyn looga yaqaano dalalka carabta iyagoo sheegay inay xogtaani kasoo xigteen saraakiil katirsan ciidamada booliska norway falcelin badan ayaa ka dhalatay maadaama zalwan uu horey u sheegay inuu dareemay cabsi xaddaaf ah kadib markii uu ku dhaqaaqay tallaabadii uu ku gubay kitaabkeena qur-aanka kariimka taasi oo ku noqotay musiibo weyn oo usoo hoyatay qalbigiisana ka bixi waayey salwan ayaa dhowaan si qarsoodi ah isaga degay dalka sweden maadaama uu cadaadis xoogan uu ka dareemay dalkaasi waxa uu ka go-ay meelaha bulshada ku kulanto sababo la xiriirta inuu aada ugu cabsi qabay in la dilo ama dhibaato kale loo geysto weli ma jiro warar rasmi ah oo kasoo baxay dowladaha norway iyo sweden oo ay uga hadlayaan hadalkani dowladda ciraaq ayaa horey u dalbatay in loosoo gacangeliyo ninkaani ku xadgudbay kitaabka qur-aanka kariimka kadib kol hore uu horay u gubay kitaabka quraanka markana ukrain wararka kii imaanaya ayaaseegaya in ugu yaraan toban iyo labo qof ay ku dhaawacmeen weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ay ka qaadeen gudaha dalka russia fahime ibraahiin ayaa warkan inoo diyaarisay wararka ka imaanaya dalka ukrain ayaa sheegaya in ugu yaraan labiyo toban qof ay ku dhaawacmeen weerar diyaaradaha aanduuliyaha lahayn ee dharooniska oo ay ku qaadeen gudaha dalka ruushka ukraine ayaa sheegtay yeah, in mas-uuliyada weerar diyaarada dronska oo ka dhacay gobolka tataristan ee dalka ruushka inka badan toban kun iyo saddex boqol oo kilomitir ujidka xadka ukrainio ruushka duqeymahan oo ay ku dhaawacmeen labiyo toban qof ayaa ah kuwii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca dalka ruushka tan iyo bilowgii dagaalka maamulka deegaanka ayaa sheegay in duqeymaha ay ka dhaceen magaalada y halkaas oo loo malaynayo in laga soo saaray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn sida laga soo xigtay warbixinnada warbaahinta ugu yaraan labiyo toban qof oo dhammaantood arday ah ayaa ku dhaawacmay hogaamiyaha gobolka tatarsam ayaa sheegay in diyaaradda aan duuliyaha lahayn aysan wax dhibaato ah u geysan kaabayaasha dhaqaalaha ee labada goobood iyo howlgallada wax soo saarka aysan saameyn ku yeelanin ukraine ayaa marar badan ka digtay in ciidankeeda ay soo food saartay saanadyari ba-an balse waxay dejisay bartilmaameed ah inay sanadkan gudihiisa ay soo saarto hal milyan oo diyaaradahaan duuriyaha lahayn ah horaantii sanadkan eukreine ayaa la sheegay inay suurto gashay inay qaraacdo gaaska weyn ee la dhaafiyo meel u dhow magaalada oo toddoba boqol toddobaatan iyo shan mayl u jirta xuduudka ukraine iyo ruushka qaybihii dhexe ee warka habeenima ee shakaal t v nairobi ayaa daawaneysaan markana istanbul waa kuwa akram imaam oglo duqa marka labaad loo doortay magaalada istanbul ee dalka turkiga iyadoo doorashada hoose ee wadankaasi ka socoto cabdiraxmaan boqore ayaa warkan isna inoo diyaariyay akram imaam oglow ayaa mar labaad ku guulaystay duqa magaalada istambul mudaxileed dhan shan sano kadib tartan adag oo xamaasad wate oo u la galay xisbiga horumarinta iyo cadaaladda ee uu hogaamiyo madaxweyne rajeb dayyib erdogan taasi oo ay ku tartamayeen hanashada magaalada istanbul oo muhiim u ah asxaabta dalka turkiga istambul ayaa lagu qiyaasaa islamarkaana lagu tilmaamaa inay tahay biridjka lagu gaadho madaxtinimada dalka turkigahaddaba waa kuma akram imaam oglo akram imaam oglo waa siyaasi turki ah kaasi oo dhashay kuniyosagaal boqokoob yotoddobaatankii wuxuu ka baxay kulliyadda ganacsiga ee jaamacadda istanbul waxa uu ka bilaabay hankiisa siyaasadeed markii uu ku biiray xisbiga mucaaradka ee shacabka turkiga labadii kun iyoideeddii akram imaam ooglo waxa u suurta gashay sannadkii labadii kuniyoagaalo tobankii inuu qabto jegada duqa magaalada istambul kadib tartan adag oo uu la galay islamarkaana uu kaga guulaystay xisbiga horumarinta iyo cadaaladda waana guusha u horseeday inuu shacbiyad wanaagsan ku yeesho magaalada istambul laguna naanayso ordogaanka labaadaram imamg ayaa lagu wadaa inuu noqdo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee dalka turkiga si uu la tartamo islamarkaana uu meesha uga saaro xisbiga u hogaamiyo rajeb dayib erdogan madaxweyne erdogan ayaa sidoo kale siyaasadda ka soo bilaabay duqa degmada istambul magaalada istambul ayaa u ah doorashooyinka dalka turkiga meel ay ku hirdamaan isla markaana ay ku dagaalamaan aaayu u mahadsanyahay kaas waxau ahaa cabdiraxmaan boqore madaxweynihii hore ee dalka mareykanka donald trump ayaa ku dhajiyay qooyon milyan oo dolarka mareykanka ah taa oo u dhigato boqol iyo afartan milyan oo bownd damaanad ah kiiska khiyaanada madaniga ah ee new york mar kale fahime ibraahim madaxweynihii hore <inaudible> ee mareykanka donald trump ayaa dhajiiyay boqol toddobaatan iyo shan milyan oo dolar oo damaanada kiiskiisa khiyaanada madaniga ah ee new york taasoo meesha ka saareysa hantida gobolka waxaana lagu helay bishii februaay inuu si been abuurah u kacay qiimaha hantida waxaanaah lagu xukumay inuu bixiyo ganaax dhan afar boqol lixdan iyo afar milyan oo dolar master trump ayaa markii hore lagu amray inuu dhajiyo damaanad u dhiganta ganaax buuxa balse waxaa laga dhimay boqol toddobaatan iyo shan milyan oo doolar toddobaadkii hore kadib markii qareenadiisu ay sheegeen inaysan suurtagal ahayn in la helo damaanad intaas la eg haddii saddexda garsoore ee guddida arcafaanku ay ku xukumaan isaga waa inuu la yimaadaa afar boqol lixtan iyo afar milyan oo dollar oo buuxda ama wuxuu halis gelinayaa burburinta boqortooyadiisa hantiyada ee fable ada ugu yaraan master trump waxa uu ka badbaaday bahdilaada uu u arkeeyay hantidiisa maguuraanta ah sida trump towel qareenkiisa alina haba ayaa waxa ay ku tidhi sidaa ballantu ahayd madaxweyne trup waxa uu soo dhejiyey damaanada waxa uu rajeynay inuu xuquuqdiisa raacfaanka ka qaato meesha uu ka saaro xukunka cadaalad darrada ah kiiska been abuurka ah ee ka dhanka ah master trump waxaa gudbisay xeeraalyaha guud hee ne yark oo ah dimuquraadiyad sanadka <laughs> labada kun <laughs> labaatan <laughs> iyo labadii shirkadda warbaahinta ee trump ayaa ku dhacday suuqa zaamiyadda trump ayaa ku dooday inuu kiisku uusan lahayn dhibanayaal sababtoo ah bangiyada ayaa dib u soo celiyey ribo mana jirto hay-adda maaliyadeed oo ka dacweysay qiyaasaha la abuuray ee hantidiisa garsoore engron ayaa sidoo kale mamnuucay master trump inuu ganacsiga ka sameeyo new york muddo saddex sano ah waxa kale oo laga mamnuucay inuu amaah ka helo hay-adaha maaliyadeed ee new yorki isla muddadaasi markana muqdisho guddoomiyaha gobolka banaandir ahna duqa muqdisho sheekh yuusuf xuseen jimcaale madaale ayaa digniin u diray ganacsatada gobolka banaandir kasoo dejiso waxyaalaha daraagiska ah isagoona hay-adaha amniga faray inay la shaqeeyaan ciidamada uu u xil saaray la dagaalanka anshaxumada iyo waliba umaandooriyaha marka hore waxaan halkaan uga soo gudbinayaa mahadcelin aan la soo koobi karin ciidankii aan howlgelinay beryahan boona kastuumada loo yiqiinay aama boliiska anshaxa oo aan ugu talo galnay inuu wax badan ka beddelo habdhaqanka dhallaankayna soo karaaya soomaaliyeed iyo kuwa ka mujtaro dhiigga dadka ee lafahooda iibsado ee daroogada iyo qashinka intay keenaan ku halligo ubadkayna soomaaliyeed ciidankaasi aan howlgelinay bishii ramadaan bilowgeedii intii ay shaqaynaayeenna qabteen runtii wax la taabo karo waxaan leeyahay waa ku maadsan yihiin guud ahaan ciidanka ilaalina deegaanka gaar ahaan ciidanka boona kastuumo ama boliiska anshaxa loo yaqaano ciidankaani runtii waxay dul istaageen goobo badan waxay la kulmeen hadda ka hor saan la wada soconnaba meel maqaaxi ah ama kalaab camal ah ee qolkii uu ka deganaay ninkii iska lahaa meeshaasi ku shaqaysanaayey safiitada iyo jiingadda intuu dhex leh qamre uu ku qariyey ayay soo saareen marka waxaan leeyahay runtii meel laga malay kara ma ahayn laakiin waxay ku tusaysaa ama god geli ama kor geli ama jeebka ku qaad ama maaragtay waxa ku hoos qari raashin ciidanku way soo saarayaa xogtan meelaha lagu gadana inta badan waa la hayaa marka waxaan leeyay cidanku horta way mahadsan yihi labo waxaan rabaa inaan halkaan uga gudbiyo digniin ganacsatada dhihi ma kale ganacsatee waxaan leey ganacsata isku sheegga ka muushtarta xaaraanta iyo mukhaadaraadka iyo maaragtay halaagga ubadkayna soomaaliyeed waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaanu ciddi aan ku qabanno maxkamadaan la istaagi doonaa haddii ilaa yidhaahdo sharcigaa lala tiigsan doonaa waxaa la yaab leh in maanta uu halkaan hadda uu nin intuu soo qaaday intuu meel tegey dalbadasaanha lagugu sameeyey ou yidhi ow sigaar baal firimbi loooge loo okey firimbi uu ka soo dhigay isagoo raba cilmaha maalinta ciidda ah inay ku ciyaaraan ayagoo dhahayo sigaarkaygii waa kawaa ii shidanyah afka hore waa ka shidanyah waa ujeediin waana sigaarki waxay ku tusaysaa wuxuu rabaa ubadka soomaaliya inuu sagaarki sii baro oo xaaraanti uu sii baro oou fasahaadiye ayuu rabaa waa habeen dhoweed suuqa bakaaraha markaan tagay ayaan meelaha qaarkood ka soo helnay intaan io inka badanba inta kalen ninkii soo keenay dibadda ka keenana waa daba joogna haddii ilaah yidhaahdo waxaan leeyahay maalinta ciidda cunugu lagu arko ama dukaanka lagu arko isagoo iibinaayo isigaa ka mas-uul ah waa la soo qabanayaa haddii ilaa yidhaahdo iskuma iibsa kartiin aan leennaha ciyaalka waalidkana waxaan u sheegaynaa ha ka ilaashadaano taas waa taas waxaa soo haray meeshaan waxaa dhooban waxa layidhaahda taabuu iyo kaniinayaashaan iyo sharoobadan oo hadda south afrika ugu dambaysee laga mamnuucay dowladii dadkii soo saareen iska mamnuuceen in dadkayna inta loo keeno laga iibiyo maanta ee lagu daroogeeyo ama kookada loogu daro oe qofka laga dhiga inu kooka cabaayoo kale uu iska dhigo kadibna maaragtay uu ku daroogoobo si fudud ayaa gabdhaha iyo wiilashaba lagu baabi'iyaa laguna daroogeeyaa arrintaasna waa arrin runtii aan la qaado karin waxaa lamid a kaniiniyayaashano hadda ka dhawaajina agaasimaha caafimaadka agaasimaha caafimaadka runtii si fiican ayau u sharaxay maxaa yeela waxa ay yihiin aan raadinaynay inaan hubinno waana noolo sheegay kaas aada u jeediin oo bacda cagaaran ku jiro waaumalayna kulli inuu taabu yahy so saas maa waa wada taabu kan waa kii barashiishamarata aanumalanaykii ashiishka lagu shidaay inuu yahay waa kan waa hashiishkii kiil inta lagu duuba lagu shidaayo waa marka calaa kulli xaal waxyaabaanoo idil meel kastoo lagu gado waa daba joognaa haddii ilaa ihaahdo guddoomiyyaasha degmooyinka guddoomiyyaasha waaxyaha kuwa laamankan waxaan faraynaa ciidamada amniga meel alla meeshu lagu arka in lasoo qabto loona oggolaado lagalana shaqeeyo ciidanka boona kastuuma shaqada ay qabana in lala qabto lagala shaqeeyo ayaan ayaan codsanaynaa iyadana ahn he-ada amniga ka codsanaynaa iy-adaha amniga shaqo baaxad weyn ay haayaan haddaan aragna inay culays badan ay haayaan culayskooda dartood ayaan waxaan u diyaarina ciidan kale oo shaqadan qabto maxaa yeelay labada shaqaba waa iska bamana loo baahan yahay iyagana waxaan leeyahay shaqadooda waa ku mahadsan yihiin halala shaqayin lahay ciidanka boona kastuumo ee shaqadan qabanay haddii laa ihahdo guddoomiyaasha degmooyinka iyodeiyo guddoomiyaasha waaxyahana degmooyinkoodaha kawarhaa inan leeyahay wax ka jiro waa mahadsantai كاسو حوها قدوميا قبل كبنان دراهنا الدوقة مقدوشو شيق <applause> يوسف حسين جمعالي مدالي او ديقنين او ديريه كينتا قداها ذلك وحيا باهمان كدورية يا مقادراتك وقدم بينتينا رئيس الوزارة هادالك او سدريليا يا دالبتي ان اسل حساب تنبوحا او كساب سن دي مشادا شقالها اقرقاركا اقصا لسميو سيدا وركني اينو قصو ديرتاي حسين رئيس الوزراء أستراليا أنطونيو ألبانيس أيّا دل بدل حساب تنبوحة أو كصحاب صندي مشهد شقالها جرجر أستراليا سومي فرانكوم إي غزة فرانكوم وحا أو كمد أها أفر عالمية عالمي أو أي سراكيشة فلسطينيين تشيغان إن لا لدي ليدر والكوغي فلسطيني أها كدب مركي أي إسرائيل ويرر إركا أه غزة isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu ku qabtay brisbain albanis wuxuu sheegay in dhimashada farancom ay ahayd gebi ahaanba mid aan la aqbali karin iyo sidoo kale mid ka baxsan xaalad kasta oo macquul ah sidoo kale albanis ayaa yidhi isaga oo tix raacaya waaxda arrimaha dibadda ee ganacsiga australia waxaan rabnaa isla xisaabtan buuxo oo arintan ku saabsan tani waa masiibo aan weligeed dhicin

qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkeena habeennimo guud ahaan intan ayaan kusoo gabagabeynayaa aniga iyo saaxiibayaashii igala qayb qaatay intayn ku kulmi doono warkan warka xiga nabadgelyo